وعطب عيدان وكترسان عيدان كحوق دالك صومالي يدو كسو ديجي جرون كديار ده هادن عبد الله عثمان هادن عدي مقال هذا مقدشو وحنا جرون كديار ده كسو دبيس راكيل كترسان عيدان كحوق دالك صومالي يد وقوه الرياتريا عيدان كدول كحوق دالك صومالي يد جنرال محمد تهليل بيحي يسرى كيل كلاو كتر سن عيدا كحوق الضلك الصوماليات عطب كان عيدا او كتر سن عيدا كحوق قرهان غرغر وحاي قيب كان نقن دونان عيدا كحوق الضلك الصوماليات دي هول قلده كالدوان كودا دي قاندة دولد قبلات دي الضلك يوجود هام بصوماليا تليها عيدا كدول كحوق الضلك الصوماليات جنرال محمد تهليل بيحي oo dardaaran siiyay ciidamadan ayaa sheegay inay tiirka geyn doonaan askari walba oo risaaseeya dad shacaba isagoona dhinaca kale tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inaysan qayb ka noqon amni darada mararka qaar dhacda taasi oo uu ku sheegay inay iyagu sabab u yihiin hawl xariisto waalidkood la sabab Allah ka siiyo in la yiraahdo waxaa dilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhacdo aad u qorxun waxaan rabaa halkaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meelid joogo ama ha noqdo mid istaaf ah oo madax la socda ama ha noqdo mid ciidan ah oo aan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qofkii qof shacab xabad ku rida wallaahi tiirka maxkamaddaan geynaynaa meel ka sokayso oo aan geynaynaa ma jirto dadkii aad u soo tababarateen oo amnigooda aad u dhaarateen in khalkhal la geliyo oo si sahlan xabada loogu furana xaq ma ahan mana yeelayno kuwa hadda la soo qabtayna sharciga aanu horgeynayna waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed amni darada inaysa qayb ka noqon ayagaa qayb ka ah sababtu maxay tahay waxaan hayaa intaas oo kiis askar dishay dad shacab ah ama askar ayagu dhexdooda iska dishay oo inta la qaatay markaanu maxkamaddii horgeynay labadii qabiilo inta heshiiyeen mag la kala qaatay kabacdina uu kugu soo laabanayo qofkii shalay aad maxkamadda geystay oo laleeyahay mag baa la kala qaatay arrintaasi waxay qayb ka noqonaysaa amni darada jirta shacabka waxaan ka codsanaynaa in ay joojiyaan dhaqanka noocaas ah oo qofkii maxkamad la geeyo oo qof Soomaali ah dilay sharciga in la waafajiyo asaguna la dilo xaqbu dil buu xaq u leeyahay magta in la sharciga islaamku waa ogol yahay laakiin duruufaha hadda jira awgeed haddii aanu sidaa ku socono dad badan oo aanu jecellahay inaan u ooyeynaa waa in la joojiyo waa inaad joojisaan bilciimana ka adkaysaan amniga oo magta xunta ah oo aad kala qaadanaysaan aad joojisaan maxkamadaha waxaan ka codsanaynaa dadka falalkaas galahaya inaysan wax naxariista u gelin intaasna halkaasaan uga baxayaa cumar guxuur baynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.